guddiga arrimaha gudaha amniga iyo maamul goboleedyada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta xarunta villa hargeysa waxay kula kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya mas-uuliyiinta ayaa guddiga la kulmeen waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha xasan xundube jimcaale wasiiru dowlaha wasaaradda faarax cali axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga guddiga iyo wasaaradda amniga ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee dalka uu diyaargarowga doorashooyinka sugidda amniga doorashooyinka xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo qodobo kale xubnaha guddiga ayaa su-aalo ku saabsan amniga gudaha ee dalka weydiiyey wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin la socotay ee wasaaradda amniga guddoomiyaha guddiga amniga iyo maamul goboleedyada ee golaha shacab xildhibaan maxamed cabdulle faarax geesi ayaa xubnaha wasaaradda kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay guddiga ugu warbixiyeen iyo su-aalaha shaqada ku saabsan oo ay ka jawaabeen maanta oo taariikhdu ay tahay 4-kii bisha 1-aad 2021 waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha maamulada gobollada amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha amniga gudaha waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaargarow xaaladaha soo socda si fiican ayaa shirku noogu dhacay aad baa maaragtay la isu fahmay wixii insha allahu wada shaqeyna in hore u socdaan amnigana la xajiyo shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid ahayd aada baana iska afgaranay wasaaradda rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid waana ku bogaadinay shaqadooda waana kula dardaarannay inay hor u wadaan marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo shacabkana loo dhimriyo waxyaalaha khaladaadkaah oo jirjirana la saxo iyadana waa iska maxamed abuukar gobonnimo TV muqdisho